dalkaasi Kenya waxaa Soomaalida ku nool dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi la soo dirsay cabsi aad u xoog badan taas oo la xiriirta afduub markaasi ka bilaawday gudaha magaalada Nairobi iyadoona dad markaasi la afduubtay qaar kood la dilay iyadoona qaar kale markaasi la laayay hadaba arrimahaasi si faahfaahin dheeri aan ugu helno waxa qadka magaalada Nairobi si toos ah iminka ugu jira Cumar Axmed gud oo ka mid ah gudiga ganacsatada xaafadda Islii haddii aad maqasho waxaad ka warantaa xaaladda cusub ee la soo diristay dadka Soomaaliyeed ee afduubka ah iyo falalkan la xiriira in dadku la afduubto madax furashana la weydiisto ma gudaha dalka Kenya waa hadda ka bilowdaa mase waa dhacdooyin dhowr jeer soo noqday gudaha dalka Kenya ka jirayba wallaahi waa arrin horta ugu cusub oo magaalada Maqal iyo Muqaal bay ku cusub tahay oo waxaan wax magaalada ka dhici jiray ma aha ama shacabka ahaan wax kusoo darsi jiray ma aha afduub iyo lacag sheegashay waxyaalahaas badanaa waddanka marba meelo qaarkood uu ka dhici jiray laakiin dad kalena uu ku dhici jiro oon Soomaalida ka ahayn baan maqmaqdi jirnay badanaa kiisas inkastoo inaan aad u badnayn arrimahan laakiin hadda anagu baaritaankii baan weli ku jirnaa meelihii ay dadku kala soo xiriiri lahaayeen siyaabihii arrimahan loola dagaalami lahaayeen ka shaqaynayna insha allah hadda gabdho waxaa jira maalmihii u horreysay la weynaayey gabdhahaas hadda ilaa hadda waa lagu daba jiraa nimanka askarta ama dowladda ammaanka hay-adaha ammaanka la xiriirnay shaqooyinkii meelaha dabagalkii bay ku jiraan oo saas iyaga xaggooda ku maqan weli hadda ilaa haddana wax cad oo dadkan raq iyo ruux midna lama haayo oo weli lama helin hase yeeshee waxaan waxay yihiinba ama in ay sheekooyin kale oo si kale u qarsoon oo si kale loo dhigayo ama afduubkii saxda ahaa weli arrimahaas ma noocada anaga xagganaga weli laakiin hadda waxaanu rabnaa inaanu dadka kala xiriirino oonu u sheegno meelay la soo xiriiri lahaayeen si aanu arrimahan anagu qayb weyn uga qaadano oonu arrimahan waxay yihiin si loo soo ogaado hadda waxyaalahan badanaa waxyaalaha qaarkood sheekooyinka qaarkood sida loo soo sheegayna ma aha dad bur iskala booday oo arrintii iyaguna ogaanina social media intay iska geliyeen siyaabo kale isaga sheegsheegaya jira waxyaalahaas badanaa dadku se u dhigayaana ma aha dadku xogyaal badanna ma oga qofkan kaiskii lagu kaxaystay iyo waxyaalihii lagu kaxaystay familkii unbaa laga soo ogaan karaa gabo qofka oo ehelka ahaa ama saa ama oo dadka badanaana inkasto dadku wax sheegayn Soomaalidu ay siyaabo se wax u dhaceen ayna u sheegin laakiin anagu waxaan isku daynaa arrintan sidii saxda ahayd inaanu u dabagalno oonu wax uga sheegno oonu ula socodsiino shacabka sidii loo wada socon lahaa arrimahan oo loo soo afjari lahaa ayaanu ka shaqaynayna ka guddi ahaan waa tahay aada baad u mahadsan tahay intee in la-eg ayaa hadda la weysan yahay dadka la weysan yahay tira aan haddii aad adinku baarteen maadaama guddigii ganacsatada xaafadda Islii aad ka mid tahay hadda laba gabdhood maalmihii u horreeyey oo sawirada la soo dhigay bulshada laba gabdhood ayaa hadda noocad oonu arrimahooda ku duba jirnaa oo kiisaskooda aanu la soconaa dadka dad lala waayey oo mararkii dambena siyaabo kale loo helay ama istashimo laga helay ama siyaalo kale loo waayeyna way jiraan oo hadda dadka qaarkood oo dee bilooyin ama sanadooyin dad badan oo marmar la waayey way jiraan oo shaqsi oo lagu leeyahay hebel saasaa loo waayey ilaa hadda lama arkin dee horta waxaan waddankan ama afrikadaba ama adduunka oo dhan waxaan uu ka jiraa waxaan afduubkan ama qofka la weynayo ee hadhowto una meydkiisa ama la helayo ama xataa meydkiisa aan la helayn adduunka oo dhan buu ka jiraa laakiin anaga hadda arrimahan istaba yaal oo hadda maalmahan dadku ay facebookyaasha lagu wareegayaan gabadh shalay intii la waayay haddana galabtii la helay way jirtaa macluumaadkeeda waanu heli doonaa insha allah inaanu familkii wareysano waxse wax ku dhaceen iyo say wax u jiraanba familkii baanu ka raadinaynaa anagu ma rabno wax aanu social media la soo geliyo oon waxba ahayn oo iska dadku iska war kala orod u dhaa taasi waxay macnaha ay keenaysa ma laha wixii saxda ahaa annaga soo bulshada la wadaagi doonaa insha allah laakiin hadda kiiska aanu hayno waxaa weeye labada gabdhoodna police stationada oo dhan waa la geeyey magacantoodii iyo reerahoodii baa report gareeyey taasna waa dowladdii baa gacanta kula jirto ka shaqaynaysa xataa haddii ayna afduub ayna noqonin oo sheekooyin kale noqotana way soo cadaan
haddii ay afduub noqoteen iyadana labadaba way soo cadaan. Marka in shaa allah ka hor dhicmayno wax aanan ogeyna inaanu hadda shacabka la wadaagno ma rabno, laakiin anagu guddi ahaan ammaankana waanu ku shaqaleynaho dadka ammaankooda xil baa naga saaran inaanu waxaan ogaano waxay yihiin sidii loola dagaalami lahaana. Marka aanu falowgeeda galno anaga inaad xilka anaga lanaga raba insha allah waanu ka shaqaynaynaa shacabka. Waxaan la wadaagi doonaa nambaradii inaga ay kala soo xiriiri lahaayeen wixii dhaca, isla markaaba si loo daba ordo oo si amar degdeg ah loo gaarsiiyo ama adeeg dowladeed oo dhaqso ah loo helo. arrimahaas aanu ku kordali jirnaa shacabkan waanu la soo wadaagi doonaa insha allah wixii baaritaan aanu sameyno. labada gabdhood oo laga aftuubay leeyahay xaafad ka yar baxsan oo dee xaafad unka mkunjuna ah oo dadka qaarkood kolba dhinac ku leeyihiin, meesha xaggaa laga aftuubay Kayole dhinacaasay aadeen iyo halkana laga kaxaysta labadaa midna weli ma cadda, dadku kolba wax bayse u sheegayaan. weli baaritaankii baanu ku jirnaa insha allah, marka waanu soo gudbin doonaa wixii cad. arrintan dadka siyaabooyin kala duwan ay ugu hadlayaan, iyadoona mararka qaar wararka ka soo baxayo arrimaha la xiriira afduubka uu yahay mid ka sii dambeeyo walaac dadka ku beerayo, ma la wadaagteen dowladda Kenya iyo laamaha ammaanka si wax looga qabto arrintan dadka Soomaalida halkaasi ku nool soo food saartay? horta walaaca waxaa keenaya dadku say u sheegeen unbaa walaaca arrintu haddii ayna ahayn sidii loo sheegayo ay ka duwan tahay. marka dee waa wax caadi oo waa la ogaan doonaa insha allah, oonu waxaanu ku kudali jirnaa inaanu talo rasmi ah keeno. laakiin hadda waa gabdhahan gabadha Soomaaliyeed weeye, tan shalay lasoo badbaadiyey ee markii dambe iyada la helin iyada lafteeda Soomaali weeye. marka dadka ku ina xataa dad waxaanu maqlaynaa ina xataa dad Soomaali ay ku jiraan oo xagga dadka laga sheegsan yahay ay dad Soomaali ay ka mid yihiin. laakiin waxaas oo dhan waanu isla soo afjari doonaa, waanu iyagoo cad baanu keeni doonaa insha allah. dee hadda maadaama ay gabdhahani Soomaali yihiin ama dhowrkan qofi Soomaali yihiin, walaacu saas buu ku imaanayaa. inkastoo haddana walaacu dadka qaarkood social media say u geliyeen ama ay uga hadlayeen ay walaac kale tahay oo dadka iyagoon hadda dadkaas waxaa sheegaya ama idaacada waxa ka faafinaya wax war oho sax oy hayaan ma jiraan. waa wax hebel baa igu yidhi, hebel baan ka maqlay, hebel baa saas yidhi, reer xaafadaasa la garanayay dadkaasa saa yidhi. cid ilaa hadda wax dadkan bulshada wax ka sheegaya waxay og yihiin ama wax xaqiiqo oy hayaan oy dadka u sheegayaan ma laha. kulli waxaasoo dhan waa wax wada been ah, iyaga argagax iyo cabsi dadka kusii ridaaya. anaguna taas inaanu iyaga lamid noqono ma rabno. anagu waxaan rabnaa xal. waxaan hadday ku yimaadaan xaafadda waa laga istaajin insha allah, waanuna awoodeediina ilaah wuuna siiyey. wixii si arrintan iyadoo sax ah anagaa lanaga warsugaya. shacabka waxaan ka codsanayaa inay fijignaadaan ilaa xad la fijignaado. arrimahan meel bay ku gu'i doonaan, meelku axo salkooda waan ogaan doonaa insha allah. waxni ma sheeka mise waa wax faalso ay dadku samaynayaan, ma runba ma beenba ma dad si kale isku af lagaadiyay ama iyagu shiyaalo kale wataa, waxaasoo dhan annaga waan soo ogaan doonaa insha allah. hay-adaha dowladda ayaanu isticmaalaynaa oonu waxaasoo dhan kasoo ogaan doonaa, iyo bulshada lafteeda dadka warka rasmiga inaan raadino ayaa xal ah. maaha inaanu mediaha la dool orno ama nin meel iska jooga wuxuu maqlay Soomaali gabdhihii Soomaalida lasoo gaaray saas ayaa la ugaarsanayaa halkanay ka baxday saan. waxaasoo dhan wadanka waa dadka Soomaaliyeed, dadka wadan Kenyaankay ka mid yihiin, deegaankay ka mid yihiin, shacabka kale xuquuqday leeyihiin bay leeyihiin. waxaan hadduu wax anagu lug shacabka Soomaaliye ay kulug leeyihiin iyo haddayna kulgalaan labada way inoo soo bixi doontaa. sidii lagu istaajin lahaana dowladda iyo anaga lanaga rabaa waanu keenaynaa insha allah. wax walaaca dadku inay istaajiyaan arrintan dowladdu uma awood la'a. waa dowlad baa wadanka dowlad baa ka jirta, iyo amni securityku ammaanka wadanku uu sugan yahay. hay-adaha ku shaqalayna aada bay diyaar ugu yihiin waxyaalahaasoo dhan inay soo afjaraan, waana soo afjari doonaa insha allah. marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay istaajiyaan, laakiin in la fijignaado oo qofku wax saxaha uu soo sheego wax saxana sidii loo marka arrimaha kale loola dagaalamana, dadku waa inay war saxa soo gudbiyaan, wax saxana raadsadaan. maaha war been in la raadsado, dadka lasii argagixiyo oo dadka laga sii naxiyo. waa sax in dadka adduunka oo dhan baa lasiiyaa fijignaantan ka jirta, caruurta in la ilaaliyo, khaasatan gabdhaha in la ilaaliyo, guryahooda ay joogaan oo wiilashu ay adeegaan.
waxaan oo dhan insha allah way dhammaan doonaan, laakiin shacabka ay istajiyaan hana fijignaadaan insha allah. Dhanka kale, afduubkan dadka loo geysanayo gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ma Soomaali keliya ayuu ku kooban yahay? Masana laga yaabaa in arintan ay falalkan dhacayo ay qayb ka yihiin Soomaali kale? Haahay, booliisku ku guda jiraan, tiim baa loo saaray. Waxaan u maleynayaa xildhibaanka waad ka dhegaysateen, xildhibaan Yuusuf Xasan ahad laftiisa uu ka hadlay. Dowladdu tiim baa u saartay oo Home Side ah oo nimanka waxyaalahaas ku shaqale, nimankii uu ku jiraan meelaha lagu tuhmay, meelahaas oo dhan bay ku jiraan xaafadahaas. Inkasta ilaa hadda uu xilin, laakiin aad bay ugu daba jiraan kolba laymashii iyo meelaha ay ka soo hadlayaan baa la isticmaalayaa. Marka arrimahaas way socdaan, si fiican bayna u socdaan. Cumar Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya ee tooskaala socda telefishinka Somali Cable, maxaa fursadda ugu dambeysa ee aad ugu faa'iidin lahayd ama aad u sheegi lahayd ama baaqaaga ku aadan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya oo iyagu arintan saameyn ku yeelatay? Ugu dambeyn, horta dowladda Kenya waxaan u jeedin lahayn hay-adaha ammaankii kulli waa wada tagnay, arrimahan waan la ka wada hadalnay, cabasho ahaan waan u gudbinay xaaladu say yihiin kulli oo dhan. Dowladda Kenya way ogtahay ama hay-adaheeda u waaweyn ee booliiska ama nabad sugidda oo dhan waan u tagnay, waana ka warhayn, waana isla shaqeynayaan. Shacabka dhammaan waxaan shacab kale u sheegayaa ama aan la wadaagayaa in arintan sida ugu fiican ama ugu habboon loo sheego, loona raadiyo, loona dhaqmo. Cid maanta xumaan doonaysa ma jirto. Cid afduub iyo qalalaaso iyo dad gabdho Soomaaliyeed xumayntooda cid maanta ay dan u tahay ama wax ku helaya ma laha. Hadday dad wax ku helayaan waa dad dhunsan oo ama qowliisata oo aan argagixisada lamid ah ama nimankan magafayaasha lamid ah. Waxaasna adduunka meelo way ka dhacdhacaan, haddana dee islamarkaaba si bulshadaas meesha ay ka dhacayaan si ula dhaqanto baa muhiim ah oo unbaa lagu soo afjaraya. Marka anagu waxaanu ula dhaqmi doonaa sidii ugu wanaagsanayd, ammaanka loo xoojin lahaa, shacabkana arrimahooda looga shaqeyn lahaa. Taasaanu ka shaqeynaa insha allah. Shacabkana iyo bulshadana waxaanu u sheegaynaa aanu mar dhow la wada dagoonaa, sidii aanu ula wada dagaalan lahayn baan u sheegaynaa inay iyaguna warbixin saxan usoo gudbiyaan. Guddi dadku odayaal bay leeyihiin xaafadda, guddiyaasha masaajidada laftooda warbixin baan siin doonaa insha allah, dadka wacyigelin say u siin lahaayeen iyo wixii nala gudban iyo sidii u fiican in arrintan aan uga wada howlgeli lahaa inaanu ka shaqeynana arrimahaas oo dhan haddan isku cadinna insha allah. Marka shacabka istajiyaan dee haduu qof ama qof afduubkaas uu ku jirana dee wuu soo bixi doonaa. Oo dee afduubna sameynaya waa nin argagixiso oo tuug ah oo sida loola dhaqma ay dowladda loo dhaqmaysa ama sharciga la horkeenaya insha allah. Marka shacabka istaajiyaan, waxaan waan istaajin doonaa insha allah sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin war saxa la raadiyo, war saxa la faafiyo, argagaxa iyo waxa aan saxda ahayn dadka bulshada lala wareegayo. Dad baa intay YouTube-yaal iska soo fariistaanba waxay rabaan inay likes ku helaan ama view ay ku helaan. Shacab Soomaaliyeed dhibku view waad ku helaysaa, waa dadki iyaga unbaad wax ka raadinaysaa. View waa dad ka raadsan, waa dad Soomaaliyeed. In haddaan xumaantooda iyo wixii argagaxooda aad view ku raadsid waa laga fiican yahay, wax saxa ku raadso. Marka shacabkana waxaan sheegayaa inay istaajiyaan, arrintan aan ka wada shaqeyn kulligeenba wada saameyneysaa. Waanu istaajin doonaa insha allah sida ugu nasaha badan.